السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داوديشيان شرفتا إيقيمة له ملوال بعد عالمك أدنقا داوانيسان كسو دوادا وراركي ودن كان بريتان مانتو أي تاريخ دو تهي أفر إيا لباتنكا بشا كوات إي سنة كاني لبادوكون إيو لبا إي لباتنكا داوديال وراركا ودن كان بريتان مرولي بوحان اسكو داينا إنا إدين سو قد بنو وراركي آن إسلينا أما وراركا آن إسلينا وكوبا أوحي سهب بادن أي بلشادا سيبا سومالي دو أي آدي آد أي ودانينا يان sidoo kale waxa aan habeenkan caawa aan ku soo qaadan doonaa xubinteeni kick off ciyaaraha isboortiga wararkeena habeenkan caawa aan ku soo qaadan doono waxa ka mid ah dawladda waddanka Britain oo maanta ku dhawaaqday in ay waxay ka bedelayaan arrimaha dhanka safarka siiba dhanka vaccination ka iyo dadka talaalka ee waddanka dibadda u aadaya ama waddanka dib ugu soo noqonaya waa xilliga fasaxyada ee doonayaan sidoo kale dawladda waddankan ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in national insurance numberka canshuurta laga qaadayay in kor loo kordhiyey ama qaali markaasi laga dhigay sidoo kale wararka waddankan britain waxaan ku soo qaadan doonaa in caruurta 12 jirka ilaa 15 jirka NHS-ka abka loo furi doono si ay iyagana ay safarka ugu fududaado dawadii mar waliba xubinteeni kick-off ee ciyaaraha isboortiga ayaan barnaamijkeena ama wararka waddankan britain aan ku furnay sideedaba ciyaaraha qaaradda afrika ayaa dawadiyaal waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan waddanka cameroon haatan waxaa la soo gaaray sideedii ugu dambeeyey ee kooxahaasi inay haatan ay soo baxaan waddamada haatan u soo baxa ayaa waxa ay kaliyihiin waddamada tunisia burkina faso iyo waddanka gambia oo maanta u soo baxay qaybaha sideed ugu dambeeya ee semifinalistka maanta ciyaarihii dhaca waxaa ugu horreeyay ciyaartii dhexbantay kooxda guneya iyo waddanka gambia oo hal gooli eber ay markaasi guusha ay ku raacday waddanka gambia haatan waxaa socota ciyaarta cameroon iyo waddanka comoros ama jasiiradda comoros ciyaartaasi ilaa haatan hal gooli eber waxaa ku hogaaminaya xulka qaranka ee waddanka cameroon oo markaasi martida loo yahay ciyaartu aad bay u xiiso badan tahay isla markaasina waxaad moodaa in ay weeraradu ay aad iyo aad ay u socdaan oo ay bortiyeriga colomb comoros uu badbaadinayo goolal badan oo ay markaasi ay kooxda cameroon ay ka dhali lahaayeen maalinta birta ciyaaraha dhici doona ayaa waxaa ugu horreeya ciyaarta senegal iyo jasiiradda cape verde waxaad moodaa jasiiradaha saaran qaaradda afrika in ay wacdaro ciyaarahan ay muujinayaan senegal cape verde ciyaarta labaadna waxay dhexmari doontaa waddamada morocco iyo waddanka malawi morocco oo waddan carab ah islamarkaasina aan filayno in at least laba waddan oo carab ay usoo gudbaan qaybaha sideedda kooxaad ee ugu dambeeya sidoo kale waddanka soomaaliya ayaa sitimaankan waxa ay runtii lagu daray kooxaha ka qaybgeli doona african nation cup isreer reebkooda ugu horeeya iyagoo markaasi ku bixi doona waddanka aadka u yar ee ku dhex yaala south africa oo boqortooyada ah ee hore loo oran jiray swaziland soomaaliya swaziland ciyaarta ugu horeysana soomaaliya ayay markaasi ka dhici doontaa ciyaarta dambena waxaan tagi doonaa south africa dawadayaal xubinteeni kick-off ciyaaraha isboortiga halkaas ayaan kaga baxayaa sida aad la socotaan covid 19-ka ayaa waddankan britain ilaa ay xilligu uu bilaabmay waxa aad iyo aad ama waxyaabaha isbedelay waxa ugu horreeya arrimaha dhanka safarka arrimaha safarka xaalado badan ayay soo mareen waxaa jira xilli runtii ay aad iyo aad u adkeyd islamarkaasina waddamada caalamka badigooda ay diideen in ay diyaaradaha ay tagaan siday doontaba ha ahaatee muddo 2 sano oo xaaladaas adag lagu jiro haatan waxaa bilaabatay xilligii dadka badigooda ay markaasi fasaxyada ay bukan garaysan lahaayeen galabta markay ahayd 6:04 ayaa xogeyaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankan britain grant shab waxa uu la hadlay golaha baarlamaanka ee waddankan britain isagoo markaasi warbixin ka siiyey golaha baarlamaanka in wax laga bedelo arrimaha safarka taasi oo markaasi keenaysa uu yiri in dhanka dhaqaalaha ay dawladda waddankan britain ay yara kabsadaan
Grinshaw ayaa waxa uu sheegay in xaaladihii kala duwanaa uu caalamka uu soo maray in waddankan Britain iyaga ay haatan ay doonayaan in ay yara dibciyaan arrimaha dhanka safarada siiba xilliga dhowaan la geli doono fasaxa ay caruurta waddankan Britain iskuullada loo xiri doono waa bisha February waa halkaasi timaan ay caruurta waddankani ay nasanayaan si ay markaasi waalidiinta ugu suurtagasho in ay safaro ku tagaan goobo ka mid ah qaaradan Yurub iyo fasaxyada gaagaaban. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in reeraha markaasi ay safegarayn doonaan ugu yaraan 100 baamka lacagta waddankan Britain. Laakiin su'aashu waxa ay tahay yaa markaasi fursadani ka faa'iideysan kara ama ka faa'iideysan doona ee dhanka safarada. Inta aan su'aashaas idinkaga jawaabin daawadayaal, runtii diyaaradaha badan ama shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay aad u soo dhaweeyeen qorshahan cusub ee dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen kuna saabsan dhanka safarada, islamarkaasina ay sheegeen bulshada waddankan Britain ku nool in ay markaasi bukun garaysan karaan fasaxyadooda xilliga samarka ee sanadkani, maadaama sanadihii aynu soo dhaafnay reero badan aysan wax safar aytan tegin, isla markaasna shirkadaha taraabalada aysan wax sidaasi safar ay u sameynin. Sidaasi darteeda sanadkan waxa ay sheegeen in ay ka duwanaan karto haddaysan wax kale aysan isbedelin. 4-11 bisha February ee sanadkani 2022, qof alaala qofkii qaba labada tilaal. Fursadan waxaa ka faa'iideysanaya oo kaliya dadka tilaalka qaba. Dowladda waxa ay sheegtay dadka full vaccination ka qaba waa labada tilaale in aanan looga baahnayn waddanka Britain marka ay ka baxayaan iyo marka ay soo galayaanba in ay PCR test ay markaas apply gareeyaan. Taasi micnaheedu waxa weeye in lacag badan ay safegarayn doonaan qof alaale qofkii safraya. Laakiinse conditionku waxa weeye waa in qofka labada tilaal uu markaas u haystaa. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegay in location formka ay markaasi su'aalihii aadka u adkaa ee dadka inta badan culayska saarayay iyadana markaasi ay bedeli doonaan laga bilaabo 11-ka bisha February. Waxa isbedeli doona application formka dadka markay dibadda ay kasoo galayaan ay soo buuxin jireen isla markaasina aad ku cusla, iyagoo markaas ay sheegeen in dadku ay safegarayn doonaan lacaga laga qaadi jiray marka location formka la buuxinayo isla markaasna lagu dirayo in aad markaas apply garayso PCR test day 2 iyo day 8 waxyaabahaasoo idil in ay markaasi dowladda halkaas ay ka saari doonto. Laakiin conditionka waxa weeye marka aad formkaas aad buuxinayso locationka aad waddanka soo galayso waa in aad markaasi tahay qof labada tilaal qaba ama full vaccination-ka haysta. Waa fursad aad u wanaagsan dadka labada tilaal qaba in ay holadooyadooda sanadkani 2022-ka ay aadi karaan ayna ay u fududdahay. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay dadka qaatay tilaalka loo yaqaano JJ ama J. Johnson ee Mareykanka ay soo saaraan, qofkii tilaalkaasi hal haysta waxa uu la mid yahay isagoo labada tilaal qaatay. Sababtuna waxa ay sheegeen in culimada sayniska ee baaritaanka ku hayay tilaalada la siinayay in JJ ay noqotay tilaalkii ugu wanaagsanaa ee la istilaalo, isla markaasina qofka uusan u baahnin xitaa in uu laba tilaal uu qaato. Johnson Johnson waa JJ doska lagu magacaabo, iyagana waxa ay galayaan kategoriga ama gruubka dadka labada tilaal qaatay. Gruubkooda ayaa markaasi ay galayaan. Waa fursad aad u wanaagsan in dadkii sabray tilaalka qaatay isla markaasina haatan u baahan in ay fasaxyo ay ku tagaan Morocco, Tunisia, Algeria, meel kasta ee waddamada carabta holadayada loo aadi jiray sida Turkiga, Imaaraadka, waxyaabahaasoo dhan. Location formka ee soo noqoshada wax weyn ayaa iska bedeli doona laga bilaabo 4-11 ee February 11-keeda sanadkani 2022-ka. Laakiinse mar waliba xogeyaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain Grinshaw waxa uu sheegay in mar waliba ay ku xiran tahay waddanka aad safarka aad u tagayso. Haddii waddanka aad safarka aad u tagayso ay balaankooda ama qorshahooda gaarka ay leeyihiin waxa weeye waa ay ka duwan tahay qorshaha ay dowladda waddankan Ingiriiska ay gaareen.
هدي ودن كأتليس أو ولي أيسن إسكب بدن السيستم كان أه إن قفك لقى دونيو إن بي سي آر تيست وهايستو ولي السيستم كاسو إسكجريا لكن دولة إنجريس وحاي شاقن قفك إلا بدا استلالي قبا إن مركاسي إيجا نمكو ذا يوكي أهان مركاب سو قليسو أو لوكيشن فومك أدبو حنيسو أد مركاسي أد سيب قرين دونتو فاميل كيبا أو يران 100 بانكا لعقتا ودن كان بريتن is very good news oo qof waliba oo markaas blankis oo ku darsan karo in xilliga samarka ee iskuulada waddankan Britain la xiro oo caruurta at least oo soo nastaan dadka aan talaalka qabin ama talaalka aan qaadanino iyagana maxaa markaas laga rabaa iyagu dawladdu waxay sheegtay in qodobadooda ay wali ay taagan yihiin laakiin siday 8 ko kaliya laga qaaday qofkan tilalnayn oo waddankan Britain soo galaya isla markaasna doonaya inuu waddankan yara joogo ama holiday u yimaado waxa muhiim ah haddii in kaas nationality kale uu wato maalintii labaad iyo maalintii sideedaad ayaa waxaa laga baari jiray markuu locationka uu soo buuxinayo locationka ayaa waxa uu ku weydinaya tilalka ma wada haysataa yes or no yes marka aad tiraahdo waxa uu ku weydinaya code number-ka oo qof waliba oo la tilal haysta كود نمبر كي ادغليسي هدادنا هي سنين كود نمبر كي اما تلالك ادقادن ما حد لهدا هي نو ما دام اد نو اد راد اوبشن ايا وها اوكسينيا ان مالين طلبات ان مالين سيديرات او خوفكاسي او لو بهن يحي ان او اسبارو او ماركاسي تيست لو سميهو وا تيست لو سميهو او بي سي ار تيست غا لو سميهو ددك ان تلالك ان هي سنين مالين سيديرات او كلي ايا لغا دول قاداي مالين سيديرات ayaa lagu dulqaaday micnaheedu waxa weeye in maalinta labaad oo kaliya looga baahan yahay isla markaasna uu sugayo in uu yahay negative ama positive xilligaasi qofka aanan talaalka haysanin uu sugayo okay qofka aanan talaalka haysanin markuu safarada ama holiday uu aadayo isagana ma galayo category-ga ama ma galayo qaybta hadda dawladda waddankan Britain ay ka dhigtay فريق ام عليس كلا قاده او دد كلا بدا تلال قاده مينس ويلي جود اسكم ميد نوخنيان دد كلا تلال كخاتي اي دد كلا انا تلال كخادنين كوف كان قادنين شرعي ايا ويلي كو خبنيا قف كلا تلال كخاتي هري ديغيسا ايو كسون سنيا مركا قفو ادي كو تالا هدا تلال كخادتي فسح هذا او كو فدديا هدا دن تلال كخادنين كلي واد غرنيسا سد اد كغه بدبادايسو شرعي دنكا كوفيد كا اي سفرده ايه ود كان بريتن سدو كل الدول دو ود كان انجليز يا وها يشغن ان اب كان اتش اس تا وسارد عافماتك اي ود كان بريتن اي كاتن كسو كرديين عرورتا 12 جيركا الى 15 جيركا اي هاتن تلالك خاتي وعرورتا دادود اي 12 جيركا او لا تلال هاتن الى 15 جيركا خليغي هوري ديجيتال هن اتش اس باس كما ايسن كوجيرين لكن سلاغي بلاب هاتن وها يجلينيا سيستم كا in digital NHS baska oo qofkaasi uu galayo sidaas darteed arurta 17 jirka ilaa 18 jirka waxa u fududaanaya markay reeraha israacayaan ay dibadda ay aadayaan wadamada kale ama safar ay ku tagayaan in markaasi ay iyagana ay tusaan qoloyinka baaraya in aad labada tilal aad qabto سيداسي درتيد سؤالها قدال ايان كي جوابي دونا هادكم لكيس قفك ان لابد تلال انا قبن او هوليدي بكون غريسان ايا شركتها هوليدي دبا كاما او قلان ايان ان باقي جيادة هوليدي غلو سيو هادادا لابد تلال انا قبن سؤالها سي قدال ايان دينك كي جوابي دونا هادو ايب سبحانه وتعالى ورالك ناخذو قفو اللي بوحاو هايستا وقت اد افوق لاغ بلاب فبوري الى اي بيشا جولاي لحذي ده او مركاس اسكولاد الحير دونو جولاي إلى أغسطس هول الدياد يجري دونان وقت دير وخفك اسكو تلالو أيو مركاس وحيستان أريما هانو إذل وحد مودا لابي تمنجركا شن إيه تمنجركا أبكو ذا إن لو بروفات غرينا إلا قبل لابو أفرتا هبين نمو كو إيه تبنكا بيش فبوري إيه سند كاني لابدكون إيه لاباتن إيه لابد حد دي مركاسي عرورتا ذا إيه سن تلال إيه سن هاي سنين fadlan arurta wixii 12 sano ka weyn oo idil tilalka waa available iskuulada ay ku tilaalayeen hadduusan tilaaleen
وحد شيء وحد وعي كرتان 9111 إسلامر كاسي 911 كدبنا بوكن أيوكو سمينا يان إنتان هولا ديجي حيليغا سلير لبلقارن فضلا كفا إذيستا فرصة تهداد على المركز الدونيسو عرورتي حيليغا دون حيليغا دار وحب الرشدو كجرو إسلامر كاسي مقباهن إني نستان أو هولا ديجير لقيا يو سي مسكح دو دا أي فريش قدرين تما داما لبصان إيقوري حبس أي كجرين عرورتي أسو يرنستان سي حيليغا دون بإسكولا دا بلاب ما يكغفا إذيستان إن أي مركزي تلال كوداد أخادو كدبنا فسحو ذا أم هولو دا يدو ذا أبو كونغريس إن شاء الله سيدا أن حيليجي هوري أن أبو كونغرين جرني فسح يدا ودمدا مصر تونيزيا مروكو يودن كتركيغا إن شاء الله دوان حيسينتا وان بلاب دونا هو يوينكا إي أبو ينكرب إن عرورتو ذا أي أسو نصيان مدو طبان إلا إشان إي تاو مالمود ودمدا هولو دا يغلو آدو إن شاء الله إن أن بوكين كودنا أن دوان أن بلاب دونو سيدو كلا دولة دو ودن كان بريتان وحاي مانتا يكود واقن إن لحية تبان ودن أو كمد عالم كا تلال كا إقادنا يين أي أخون سدن ما كان أن سيداس أن لاي حاي دولة إنجريس كا ما أخون سنة ودن مدى قاركو تلال كا لغا قاتو هرا وحاي كاي قادن وغيران سدح إيا تبان ودن أو عالم كا كمد إن أي تلال كود أي أخون سنجهين For example, haddii aad ka timaado Soomaaliya oo aad UK ma aqoonsana tilalka Soomaaliya laga soo qaato oo labada tilal ah United Kingdom ma aqoonsana maadaama aysan aqoonsanayn wadamadii la aqoonsanayay ayaa haatan soo bato walow wili aysan Soomaali aysan ku jirin ulajeedada ma aha tilalkaas waa qalad laakiin wadankan Ingiriiska ma aqoonsana wadamo badan wadamadii maanta lagu dhawaaqay oo 16 ka aha waxa ugu horeeya ودنك ألجيريا ودنك كاي فيردي تشاينا السلفادور غواتمالا إيران كازاكستان كايكستان جسيرة لغو مقعاو مكاو مكسيكو سوت سودان سودان توين ماها سوت سودان توغو تونغا تاكسكستان لحي يتوان كاسي ودن وحا لو أغلادي إن أي دولة دا ودن كان بريتن أي أخو سيهين تلالة دا أي قادنا يان ودما دا أسلاي هاي سومالي دوا أي قسيان waxa kamid ah oo kaliya South Sudan ma aha Sudan tween Algeria dad baa iska gal habla badan oo Soomaaliyeed ayaa Algeria noo xaw haday in case Algeria aadayaan tilalkooda waa la aqoonsaday Shiinaha oo dadka inta badan ganacsatada Soomaalidu ay tagaan dadka qarkood Iran ayaa tagan Karbad ayaana lagu keenaa wadamadaas ayaa waxaad moodaa inay Soomaalidu ay yara qusayso in wadamadan kale Latin America iyo Ruushki burburay ayaa u badan Kazakhstan iyo waxyaabaha soo idil wax sidaas noo sii quseeya ayaa laakiin 16 kaas wadan weli Soomaaliya kuma jirto sidoo kale ma aqoonsada tilalada laga soo qaato wadanka Kenya iyo wadanka Ethiopia Tanzania Uganda wadamada soo idil dowladda wadankan Britain ma aqoonsana tilalkooda wararka wadankan Britain habeenkan caawa ah waxaan rabaa in aan ku soo gabagabeeyo canshuurta wadankan Ingiriiska siiba National Insurance Numberka oo ay dowladda wadankan Britain ay kor ay u qaadeen 10.4% micnaheedu ay noqonayso ilaa iyo 13.25% in qofka laga jari doono waxaan rabaa inaan idin fisiro marka dawladda ay tiraahdo national insurance number kaaga canshuurta laga goyn doono waa 13.25% macnaheedu waxa weeye 100% oo aad shaqaysato 13.25% ayaa waxa lagaaga goynaya canshuurta wadankani waa 13.25% boqol baan kasta oo aad shaqaysataa taasi waxay keenaysaa marka shaqaalaha ugu mishaarka yar ee wadankan Britain lacagta sanad waliba laga qaadi doona ayaa waxa ay gaaraysaa 600 pounds lacagta wadankan Britain waa £600 ayaa sanad waliba ka go'i doonta laga bilaabo haatan maadaama dowladda wadankan Britain ee canshuurti National Insurance ka ay kor ay markaas ay u kiciyeen
arrimaha soo idil waxa ay culays weyn ay saaraysaa bulshada ku nool waddankan Britain oo runtii xaalad dhanka dhaqaale ah ay taagan yihiin. Miciishadii oo hawada isku sii shareereysa, sidoo kale gaaskii iyo korontadii oo iyadana la filayo in bisha Abril marka lagu dhawaaqayo miisaaniyadda waddankani iyadana la filayo 50% in lagu kordhin doono biilasha haatan hore. Sida aad kugu sheegay, reeraha ayaa waxay dhiibaan sanadkoo idil 1200 oo gaaska ama korontada midkiba, laakiinse halkii aad 1200 aad ka dhiibi jirtay 2000 pound lacagta waddankan Britain, ayaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo ayuu gaari doonaa. Bismillah. Sidoo kale maalintii shalay ayaa waddankan Ingiriiska waxaa ka dhaxay mudaharaadii ay sameynayeen dhakhaatiirta caafimaadka waddankan Britain. Mudaharaadkani waxa uu ku saabsanaa laga bilaabo 3 February ee sanadkani 2022. Wixii ka dambeeya, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain kama shaqayn doonaan qof aanan haysanin vaccinationka. Mudaharaadkaas oo ah mudaharaad aad iyo aad u weyn, isla markaasina kasoo bilowday Central London, ay aakhirkii ay iskugu yimaadeen xarunta looga taliyo dowladda waddankan Britain, ayaa maalintii shalay waxaad mooday in dhakhaatiirtaasi ay cabanayeen. Dhakhaatiirtana waxa weeye kuwii kasoo horjeestay in ay talaalka ay qaataan, isla markaasina aragtiyo kala duwan arrintani sheegayay. Haddii qofka uu markaasi sharciga sida uu dhigayo, qofka marka uu talaalka uu diido, siiba dadka u shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isbitaalada, keerarka, ayaa dowladda hore sharci kasoo dejisay oo qolooyinka keerka hore ayay u bilaabeen oo dad badan ayaa shaqooyinkii ku waayay. Arrimahaas oo baarlamaanka aad looga dooday, laakiinse dowladda waddankan Britain iyo baarlamaankaba ay runtii si toos ay kaga soo horjeesteen dadka diidan in ay talaalkaasi ay qaataan inay u shaqeeyaan NHS-ta. Maalintii shalay waxaa la dareemayay in mudaharaadkani aad iyo aad u tiro badnaa, laakiinse wasaaradda caafimaadka, madaxdooda sare iyo dowladdaba waxa ay shaaca ka qaadeen qof alaale qofkii nurse-ka shaqeeya ama dhakhtar buuxa cilmigiisa meeshuu doonaba ha gaarsiisnaaday. Laga bilaabo 3 February, hadduusan 2 talaal uusan qabin in uu shaqada uu hospitalkaas u hayo uu loos garaynayo. Dowladda ayaa su'aalo laga weydiiyey arrintani ku saabsan in ay shaqaale aad u tiro badan ay shaqooyinka ay wayn doonaan, waxay sheegeen in ay diyaar yihiin dhakhaatiirta juniorka ah ee jaamacadaha kasoo qalin jabiyey waddankan Britain, isla markaasina replacement loogu samayn doono kuwaasi oo markaasi talaal buuxa qaba. Sidoo kale dhalinyaradaasi aadka u tirada badan ee haatan shaqo sugayaasha ah waxa ay sugayaan dhakhaatiirta diida in ay talaalkaasi qaataan si markaasi replacement ama lagu bedelo dhakhaatiirtaasi diiday in ay talaalka qaataan. Waa runtii waa fursad runtii ay helayaan dadka diida talaalka. Oo sheekadu waxay kusoo afjarmaysaa ninkii maqan Ciise Dabadhal, waxa weeye haddii aad fursadii talaalka aad ka faa'iidaysan weysay, de sacaada dibi buu dhalaya. Marka dhakhaatiir badan ayaa runtii aad iyo aad arrintaasi maalinta shalay kaga caraysana, laakiinse baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa maanta go'aankoodii ku adkaystay, isla markaasina ay shaaca ka qaadeen in February 3 ay tahay maalintii kala guurka ee wasaaradda caafimaadka, siiba dadka aanan talaalnayn NHS-ta. Marka waa dareemi kartaa go'aanka dowladda waddankan Britain oo ku saabsan go'aamada ugu dambeeya ee istilaalkani, halka anaga Soomaali haddaan nahay su'aalihiin araba inaan dib ugu soo laabtay. Qaar badan oo Soomaalideena ka mid ah ay leeyihiin qaadamayna talaalka, caruurteena way ay diideen taasi mid soconaysa maaha. Caruurtaada hadday doonayaan in mustaqbalka waddankan ay sii joogaan, ay wax ka bartaan, ay jaamacada ay tagaan, isla markaasi noloshooda ay wax ay ka bedelaan,
وإن التلال خادن سو أشيز جواب تدوك سولانا أرنت ودنك يوكرين أيان ربا إن دبو سولابتو حالة دخارة دو يورب أياد مودا مد آدي آد وعاكرن كدب مركي دولة الروشكا أي رنتي هان جباد وقدن بيسي ساحديه وقدن بيسي أي سوق دبين إيغو شيغي إن أي سم قدو القادن كرين إن ودن مدى قاركود سيبا مريكن كودن كان إنجريسكا إي ودن مكالي أو خارة دو يورب أو ديارة دو أسو ديريا ودن كيوكرين روشكا waxa ay sheegeen haday dhacdo xaaladda sida haatan u socoto waa in ay bilaabaan ka hortag ay ka hortagayaan in diriskooda hub badan oo NATO la soo dhigo sida ugu fudud oo ay markaas ruushka ay haatan ay tahay go'aankooda waxa weeye inta ay diyaaradahaasi badan ee qaarada Yurub qaarkood ay soo dirayaan inta aysan dhicin weerar ee dhankaas ku soo qaadaan in ay dharbaaxshada ay kaga hormaraan wadamada kale ee qaarada Yurub hubkooda waa u diyaar gantaaladoodu waa ay diyaarsadeen xaaladda qaaradda Yurub aad bay u adag tahay laga yaabee in World War III calaamadihii uu ku bilaaban lahaa ee qaaradda Yurub ay yar iftiiminayaan siiba waddankan ku noolna Ingiriiska oo ah waddanka ugu horeeyay oo hub u dira waddanka Ukraine iyo waddanka Mareykanku aad moodo isagana in uu dabka dhinaca kale uu ka afuufayo waddanka Jarmalka oo keliya ayaa haatan ka soo horjeestay go'aankani ku saabsan hubka iyo diyaaradaha loo dirayo waddanka Ukraine runtii waa xaalad aad aad u cakiran murugadeeda ay leedahay qaarada Yurubna ay sanka ay u saaran yihiin in dagaalkii sokeeye ama dagaalkii saddexaad ay sanka u saaran yihiin in qaaradani uu ka dhaco haddii Ruushka uu soo weeraro waddanka Ukraine gaashaan buurta NATO ay isku daydo in diyaaradaha waddanka Ruushka ee weerarka laga yaabo inay ku qaadaan Ukraine ay iyagana ay diyaaradahaas ay soo ridaan xaaladda halkaas ayay ka bilaabmi doontaa waana cabsida ugu weyn ee haatan qaaradda Yurub ka taagan dad badan ayaa waxay is dhihi doonaan war halka ama iskaga sii carartaa oo gurigaagii aad ku dhalatay aad u sii gurtaa runtii xaaladda qaaradda Yurub siiba dagaalada Ukraine aad aad ayuu adag yihiin laba su'aal ila isadax su'aal oo asxaabta ii soo qoran ayaa rabaa wararka waddankan Britain ku soo afjaro asxaabay talaalka ayaa wax laga soo weydiiyay runtii arrimahan talaalka ma aha mid aan haatan aan dib aan ugu noqonayno Soomaali badan ayaa talaalkani qaateen waana runtii go'aan ay dowladaha adduunka badankooda ay gaareen ma aha Yurub oo ka idan Yurub oo dhan iyo caalamku idil waa go'aankan waa go'aan la gaaray sidoo kale Soomaaliya iyagana sidoo kale talaalkii waa la sameeyay laakiin waxaa jira dad umadda ka yara duwan bini'aadanka sideedaba isku mid maaha shantaani furad ma sinna dadba aragti qaldan sideed wax alaala wixii adduunka la sameeyo dadba dhinaca qaldan qaata positive iyo negative maadaama uu caalamkan uu yahay maanta marka la yiraahdo halkan jid baa ku yaala dadbaa waxay ku leeyihiin jid kuma yaala halkan talaal baa jiro halkan talaal ma jiro ilmaha iskama talaaleen ur baan leenaha ma qaadano mustaqbalka ma dhali doono waxyaabaha wasabyada ku jira runtii muddo laba sano ayaa kasoo wareegatay gabdho badan oo talaalka qaatay oo ilaahay ubad sii ayaa jiro hooyooyin badan oo uur lahaa oo talaalka qaatay oo ilaah ubad sii ayaa jiro rag la talaalay ayaa jiro oo inta badan rag ay dhahayeen dee ukuntaada ayaa foonta laga dhigaya war ukun foonta laga dhigaya ma jiro ninku ilaah wax siinayo dee ubadku uu siinayo waxyaabahaas oo idil waa waxyaabaha runtii bulshada Soomaaliyeed ku soo laalaabanaya haatan waxaa la gaaray xilligii kala guurka ahaa oo ay bulshada ay markaas ay u kala baxayeen dadkii talaalka qaatay iyo dadkan talaalka qaadanin marba xaaladda hadday gaartay asxaabe haddayba xaaladda gaartay in dhakhaatiirtii caafimaadka oo isbitaalada waddankan Ingiriiska aad la socotaan baahidooda inay weli ay taagan tahay ay mudaharaadii maalintii shalay ka sameeyeen ay dowladda waddankan Ingiriiskana ay shaaca ka qaadeen in aysan dib kaga noqon doonin go'aankan ku saabsan in qofkii aanan talaalin aysan u shaqayn doonin NHS-ta ama wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain waa wax runtii absolutely go'aan aad u adaga sidaas darteeda asxaabay waxa weeye in indhaha la furo oo la xisaabtamo ee bulshadu ay talaalka ay qaataan runta asxaab badan oo runta jawaabta aad ku quruxda badan soo bixinaya dadka waa in ay markaasi ay ka filjignaadaan qofka walaalku aad u diideyso in uu talaalka u qaato birta dadka qaarkood safar ayay aadayaan holiday
dadka qaarkood waxay tagayaan caruurtii bay wadanayaan, laakiinse markaad cunugaaga loo diido inuu fasax aado, cunugaaga marka loo diido in qolooyinka tikitka gooya ay ku yidhaahdaan waddanka Morocco ma tagi karo qof aanan tilaalnayn, ama waddanka isku tagi Imaaraadka Carabta ma tagi karo cunug aanan tilaalnayn ama hooy aanan tilaalnayn, cunugaasi ma adigaa dembiga ka gashay mise isagaa dembi galay? Cunugaas adigaa dembi ka galay. Marka sidaas darteeda, fadlan holadayga waqti dheer ayaa ka dhiman, caruurta guryaha noo joogta tilaalka ha qaataan, qofkan tilaalka haysana tilaalka ha qaato, qofkii jiran oo markaasi dhakhaatiirta caafimaadka GP-yada ay markaasi ay yidhaahdaan qofkaani tilaalka ma qaadan karo oo cudur noocaas ayuu qaba, oo hadduu qaato cudurkaasi waxaa laga yaabaa in uu dhibaato kale u keeno, qofkaasi ma qaadanayo. Marka fadlan hala dadaalo, qofku waa inuu dadaalo, qofku waa inuu intaadan diidin ka hor hubso dhakhtarka GP-gaagu u sheeg waxaad tiraahdaa haddii aan qaato maxaa igaga imaanaya, kadib dhakhtarkaagu uu kuu sheegaya, kadibna waa inaad maxaa la dhahayay go-aanka dhakhtarkaada aad qaadata. But haddaad tiraahdo haddaan tilaalka qaato uur ma yeelanayo, haddaan tilaalka qaato ukunta baa iga baabi'aysa waa ragge, waxaasoo idil waa sheeko. Qofku ubad ilaah siinaya, ilaah subxaana wa tacaala wuu siinaya. Qofkuusi ilaah ubad siinayn, ilaah kuma siinaya. Xitaa haddaad isbitaalada tagto lagugu tilaalo, dad lagu tilaalo baa jiro, inta hooyada la jiifiya lagu dhex tilaalo ubad, ma dhalanayo, bikaas ilaahay maba uu sarlayn inuu kugu tilaalmo cunug. Markaa sheekooyinka raqiiska ah ee wasabyada la iskugu dirayo badankeeda waa ay beenoodeen, oo beenta ayaa badatay, Soomaaliya la istilaalooyaa, carabta dhan waa la istilaa, aada u kuleel badan, yurub oo qabow badan waa la istilaalayaa. Fadlan haddaad rabto in xilliga holidayga aad ka faa'iidaysato oo caruurtii labada sano ee guriga aad ku hayso ay soo yarnastaan, waxaa weeye ka faa'iidaysta fursadan. Dabadeed waxaan kusoo gabagabeynayaa cimradii bishii February ee fasaxa ardayda ay galayaan, iskuulkana uu xirnaanayo muddo 10 maalmood ah. Waxaan haynaa cimrada bisha February ee sanadkani 2022-ka, waxaa la baxayaa 15-ka bisha February, iyadoo la maqnaanayo muddo 11 maalmood ah. 5 maalmood insha allah waxaa la joogi doonaa magaalada Madiina Almunawara, 6 maalmoodna waxaa la joogi doonaa magaalada Maka Almukarama. Maadaama 11 maalmood la maqnaanayo, tikitkaaga, hotelkaaga, transportationkaaga, 5-star hotel including breakfastigaada, wax waliba waa kuu diyaar. Haddaad doonayso inaad soo cibaadaysato, da'daadu ay ka weyn tahay 18 sano, isla markaasina 2 tilaal aad qabto, fadlan si private ayaa nagala soo xiriiri kartaa si lagugu barbaad gareeyo in aad 11 maalmood aad soo cibaadaysato. Sunnadu waa ay wanaagsan tahay in qofku uu soo cimraysto intuu hadduu awooda. Qiimaha sidaas oo maqaali ahaa, qof waliba waxaan filayaa 2 sano ugu dambeeyey intuu covidka uu jira, qof waliba felo ayuu qaadanaya, waxyaaba badanaa jira, koonka waxbaa ku jira. In shirkadihii travelka yara seexday in aad soo yara joogaysaan si aad idinkana usoo noqotaan, aad usoo nasataan, usoo cibaadaysataan, isla markaasna shirkadahani dhaqdhaqaaqooda dibi ugu bilaabmaan. Haddaad doonayso in aad soo cibaadaysato isla markaasna soo yara nasato, baggage-ka bisha February waa diyaar. 15-ka ayaa la baxayaa, 11 maalmood ayaa la soo noqonayaa. Maalinta ugu horeysa ardaydu iskuulada ku laabanayaan ayaa dib u soo laaban doonta. Kadib waxaa noo haray baggage kale before Ramadan oo bisha Marso ah. Bisha Marso waa baggage-ki ugu dambeeyay ayaan diyaarin doonaa iyadana 15-ka ah, minus bisha February iyo bisha Marso waa 2 baggage. Waxaa noo haray insha allah Abriil 3-deeda sida la filayo hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaa noo bilanaysaa bisha barakeysan ee Ramadaan, minus February waan diyaarinay, Marso insha allah balaankee noogu jirtaa, Abriil waxaan u diyaar garoobeyna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, min 15 maalmood oo bisha barakeysan ee Ramadaan. 15-ka ugu horeeya ee Ramadaan dad baa soo cibaadaysanaya oo Maka Madiina joogaya,
شن إيه تمنك أقدم بي رمضان ده أي سوء بيت السنة ده أنت بدن شن إيه تمنك أقدم بي أي جعليهن سي أي مركز تمنك مالموت أو قفوا اللي بقوا وضجاذي وأي كجرتوا ليلة القدر أي كجرتوا وقفوا اللي بور هذني مركب باقي جداس إسرع السن أو حبيسن مروا اللي بور بحنتو هذا إن فيسبوك قبتها برايفت قاعدة قال السحرير كرتان عرورتا دأدو ذا أي كيرتها السديد إيه طبان سنو مصو عمري سن كران ويحي السديد إيه طبان دأدو ذا أي كيرتها ودن كسعودي ما أقلا إن أي عمره أي آذان لاد معنى هذا وحاوي داد كواوين و أي دأدو ذا أي كوين تها السديد إيه طبان كسنو أي عمره ذا لو أقلي هاي داو ديال رنتي وحان فيليا إن وربحنتا دانك السفرة دا إي أرمها عمرة دا أن آد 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 كغب بغندو تان قفكي رابا إنو مردن بأو يرد لغي استوررك ولا وحي دقيقة دو آد او ديريهين إن فضلا يوتيوب كا أياد غليسان قيبتا أد كربتا مركاس وركا أياد كا لغي سكرتا مادام او وركا او ديري هاي او أن رنتي أن كسو خاذن قيبكا للدون أن كسو خاذن حليدي هور وركي وحي أهان جرين شن دقيقة 5 minutes only لكن حالة جرتا جرتا تلفشن دي سومالي دو أدمود إني هودا إيكا يربا حيان إن وراركي يوكي أورنتي آد آد أسي يرانيا سيدا سيدرت الأيا وحان أسكود ديني إن وراركي ما دام تلفشن دي إيسان إدين سو قد بيني إن سومالي دي أودا كان بريتن أو بدن كود هودا كبحي إنان إدن كوغو بدلنا ميل حلي كسو أد مركاس أدو بها تو وراركا وذا كان بريتن استبدل هذا أتكدا وكرتن أديكو شقد الجوكتا أديكو قارق على السارة أديكو مل وأرنتا سوى فضوضين لنكاسة مركا إن شاء الله قف كدوني إن أرمها نودبو لليس لنك سفرة دا يوتيوب كا أيو كل كرا قيبت ومركا سدون أيو كا داون كرا أديكو نم ورك أو إذن آدم ورد داونين هذا إسبورت تاينا قيبت أو قروح ذا بدن إسبورت وانا يرده أن رمتي أن فيليو إن لأنتو ذا إنان هير كان أن سو قارن وايو ورك أن كوب بلابي مركان ميديا ها إسبورت سبوها سالم كيك أوفا حليقا سلي ديجير هذا هو إسبت دليو مقعي سدحت أي قاعدة وأنا بنحي مركي حافظ كستا مجد كستا عمر كيك أوف ليرا هذا ماشي صلاة دور أي كبح ما دام صلاة دور هالكاس وكبحي وحانا ور صلاة دور سيد كسو عشتها كدب مركي أو ورك ودا كان بريتن عن بلابي أصحابي رنتي إن كفتنك إيش كذا وإفرين وريها مر ولا بحال ربا وريا بلش هذا كقصص سيني هذا نقطة وريا وجي إيش كم بقى ولا جمعية وريا هو إنه فر ماذا وريا هو إنه سوجي تابل شريس وريا هو إنه هذا وريا دعده وريا هو إنه هذا وريا دت كيسة هرتو ده مركو استاج شرف كله هنخونه وريا بنسو تبيه وريا إيجانايا دنتيسو كليا وريا هو إنو أهادا كان رونتا الشايدا هدي مانتا صومالي إي مقدي قشو وريا إيا مقدي قليا هدي مقدي قاس إيكا بحانا وريا إيا كسار وايا وامرايا دينا لقد داوين إي بلشو ولي بقو عالم كنو صحافة دا ودن كان اللي يرى هذا إسرائيل أم يهود عالم كو حا يكو قبسدان ميديا وحقي قبسدين تلفشن هذا أدون كأو عن سيدا إسكايغا ودن كان إنجريسكا سي إن إي ذا إن بي سي ذا مريكنكا وكوب أو قد كدير أي عالم محي كو قارن إن أي عالم كو إذل أي كو كنترولا أود نانك ميديا سيدا سيدرت هذا ميديا هو ميدي أفكا لابد لنا كحيرا هدي ما أنت بلشد هذا أد أو قد بيسو رونج نيوز أديكو أوك إن ودن كاغا قلد أو سمينيو أما قلد أو كدعا أتشيكتو بين أتكشيكتو أما ودن كاغو هرمري أدلو كلاد شو بابا يا ودن أصحابي عيارتي ودن كامرون يو ودن كا كي ودن كا لو مقعاب كاموروس هاتن وحاق مري ساد دقيقة ده ودن بيي وبهد إسبورتيغا عيارتاني ما دام ودن كمرتيد اللو يها إيه كاميرون ودقيقة دي ودن بيه وحاد مودا إني عيارت أدو حيش بدن داي فرصة أمهل القيمة أو قرح دو بدن إلى الداود والتصدي من شاكر الهدهور التصدي من شاكر الهدهور وفي رونتي وحي مريسة دقيقة دي السقاشنات هاتن عيارتو ولا بقول إيه هل إيكوهو جامنيان ودن كاميرون أو مركاسي مرتدة لو يهي
waxaa kaari oo keliya daqiiqadihii lagu dari lahaa. Hadday ka maruun habeenkan caawa ah ay markaas guuleystaan, waxa ay noqonayaan waddankii 48 kooxood ee ugu dambeeya markaas u soo baxa ciyaaraha African Nation Cup. Hadda ibraali ka noqdo maalinta Brita ah, wararka waddankan Britain iyo isbedelada ka dhaca waddankan Britain waxay idinku soo gudbin doonaa hadda ee subxaana wa tacaala oo raalli ku noqdo wararka habeen dambe. Waxaan soo dhaafnaa anigoo Saalim Dhoora, asxaabta inta iga daawanaysa kulli waxaan filayaa su'aalaha badankood inaan idinkaga jawaabay. Qofkii aan labada tilaal qabinow fasaxaada bisha July way adag tahay, laakiinse waqti ayaad haysataa oo aad adiga isku tilaali karto. Caruurta 12 sano ka weyna aad ku tilaalan kartaan. Haddaadan tilaalanin, London waad garanaysaa iyo qof walba xaafad uu degan yahay, caruurtaada guryaha ayaad ku haysan doontaa. Waxaan isku dhaafnaa wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.